filimkan waxa uu ku bilaabanaya beerta digaagga lagu xanaaneeyay shaqaale joogay oo soo qabanaya mid ka mid ah digaagga. Inkastoo dooradaas ay ahayd mid jiran, waa uu gowracayaa waxa uuna gelinayaa mashiinka shiida hilibka doorada. Hilibkan waxa uu gaarayaa maqaayad ku taalay dugsi hoose. Maqaayad waxaa imaanaysa gabar iskuulka dhigata oo la dhaho Shay, halka xilligaas waxaa hordada kasoo kacaya ninkan oo la dhaho Clint oo jecel inuu wax qoro. Calaadul markii hordada kasoo kaco, isla markii waxa uu bilaabayaa inuu wax qoro, kadibna gaarigiisa ayuu soo qaadanayaa waxa uuna soo aadayaa iskuulka si uu beddel ugu noqdo oo u galo booska macalinka maqan. Intuu jidka kusii jirayna waxa uu duubayay mid ka mid ah sheekooyinkiisa waxa uuna ku duubayay canjaladan. Markii iskuulka uu imaado waxa uu galayaa baakin, laakiin macalinka ciyaaraha ayaa waxa uu agdhigayaa gaarigiisa aadka u weyn. Kelintana gaarigiisa ayuu kasoo bixi weyaha waxa uuna kasoo baxayaa ugu dambeyntii qaybta dambe oo Soomaalidu u taqaana raaxeyaha. Wuxuu sii marayaa garoonka iskuulka waxa uuna arkayaa ardayda oo wada ciyaarayso. Kadibna Kelint waxa uu aadayaa xafiiska maamulaha waxa uuna ku dhahayaa iskuulka ma loo ogol in lagu dhex isticmaalo wax teknolojiya ah. Taleefanka ayaa laga qaadayaa waxaana la saarayaa miis ay ka buuxaan taleefanada macalimiinta kale. Kadibna Kelint waxa uu aadayaa xafiiska macalimiinta ee ku nastaan waxa uu weydiinayaa macalimad la dhaho Rabiid aaway macalinka maqan meeshiisa. Ayadana waxa ay ku fikiraysaa inuu asaga fowdeynayo. Waxay ku dhahaysaa aniga meeshaan aalad ayay ugu xiran, haddii aan riixana waxaa imaanaya calaadul meeshaan booliisku waa aynu ku qabanayaa, marka iigu fogo aniga. Waxaa imaanaya macalinka ciyaaraha oo wax yar kahor gaari ag dhiganaya Kelint waxa uuna cabayaa hadartan shaax. Waxa uu ku dhahayaa Kelint, Rabiidta waa ay waalan tahay, marka waxba ihtimaam hasiinin, hana la hadlin. Kelint waxa uu dareemayaa inay meeshaan joogaan dad waalan oo kala daran, asagana waxa uu dareemayaa inuu asagu uu caqli badan yahay. Waxa uu arkayaa macalimad Lucy, waana markii ugu horreysa uu arkaya kadib markii ahaayeen arday. Wuu la fadhiisanayaa, waa ay wada sheekaysanayaan sheeke dheer. Kadib waxa uu imaanaya mid ka mid ah macalimiinta oo la dhaho Daaw. Kursiga ayuu la fadhiisanayaa waxa uuna ku dhahayaa, jawiga maanta waa uu kulul yahay ma aragteen? Waxaa imaanaya macalinka ciyaaraha, waxaanan kacayay Daaw, meeshii uu ka kacay ayuu fadhiisanayaane. Kelint ayay baraysaa waxa aynu ku dhahaysaa ninkan waxaa la lahaa White. Kelint waxa uu dhahayaa, gaariga White waa uu qurxoon yahay laakiin ma yaqaan asaga qaabka loo geliyo baakin. White waxa uu ka xanaaqayaa qaabka uu hadlayo. Kelint waa uu kacayaa, waa uuna ka tegayaa. Xoogaa kadibna gambaleelka ayaa yiraya ayakana waa ay kacayaan. Fasalka dhexdiisan ardayda waxa ay fudaynayeen Shili maadaama uu wejigeeda uu kasoo baxay Fin. Kelintina asoo usii socda fasalka waxa ay ku dhahaysaa Ruus, haddii aa wax u baahatid isoo wac. Kelintina White ayuu wax ka sheegayaa, ayadana waxay ku dhahaysaa, aniga waa jeclahay ninkaas ka leexo. Hadalkaasna Kelint waa uu gubayaa. Markii uu galo fasalka, ardayda dhan waxa ay fadhiisanayaan kuraastooda. Wuu isbarayaa waxa uuna u sheegayaa ardayda inuu yahay qoraa. Mid ayaa fowdo sameynaya oo ardayda ka mid ah oo weliba adab lahayn oo la dhaho Bedroid, wuxuuna taleefankiisa ka daawanayaa muuqaal aan wanaagsanayn. Wuxuu damcayaa inuu ka qaado moobilka ardayga. Bedroidna waxa uu ugu hanjabayaa inuu u sheegi doono maamulaha inuu macalin Kelint ula dhaqmin ardayda si fiican. Kadibna Kelint waxa uu istaagayaa sabuuradda waxa uuna ku dhahayaa ardayda, yaa rabo inuu wax akhriyo. Hal arday oo keliya ayaa gacanta taagaya oo la dhaho Kelvin. Ardaygana waxa uu bilaabaya inuu ardayda hortooda ka akhriyo buugga. Bedroidna waxa uu fudaynayaa Shili, waxa uuna ka goynayaa tinteeda. Shelina waa ay xanaaqaysaa, waxa ayna weerareysaa Bedroid, waa ayna cunaysaa. Kelint ayaa ka fujinaya, waxa ayna ku dhufanaysaa xusulka, waxa ayna aadaysaa banaanka. Kelintina Bedroid ayuu waxa uu geynayaa dhakhtarad, waxa ayna ku dhahaysaa, ninkan daankiisa waa uu maqan yahay. Kelintina Bedroid ayuu la hadlayaa laakiin uma jawaabayo, waxa uuna u neefsanayaa sida qof naqaska ku dhagan yahay camal. Isla waqtigaasna waardiyaha waxa uu joogay banaanka, waxa uuna ku dhex cabayaa gaarigiisa muqadaraadkiisa. Kelintina Ruusi waxa uu u sheegayaa waxa ay sameysay Shili. Mid ka mid ah saaxiibada Bedroid asagoo jooga garoonka dhexdiisa waxa uu arkayaa Shili oo joogto garoonka geeskeeda. Wuu u tagayaa asagoo rabo inuu kaga aar saaxiibkiis waxa ay ku sameysay, laakiin ayada ayaa cijeesanayso. White waxa uu arkay saaxiibadiis oo la sheekaysanaysa Kelint, waxa uuna isdhahay waa ay ku qiyaamaysaa. Bedroid saaxiibkiis waxa uu bilaabay inuu ku dhex ordo garoonka oo cijeestana qof kasta oo asaga ka hor imaato. Macalin ayaa arkayay arday hoos fiirinaya, waa uuna aadayaa si uu u ogaado xaaladiisa. Ardayda dhan ayaa macalinka hal mar kusoo wareegsanaya, waa ayna dilayaan, waxayna cunayaan asagoo nool. Macalimad ayaa u imaanaysa, waxa ayna damcaysaa inay ka celisa carruurta, laakiin ayadana waa ay cunayaan sidoo kale. Whitena waxa uu iska ciyaarayaa kubadda saliga, waxa uuna ahaa mid aan ogeyn wax ka dhacaya gadaashiisa. Waardiyaha waxa uu wacayaa maamulaha iskuulka, waxa uuna ku dhahayaa, waxa kuu sheegi rabaa, laakiin waxaas waxaa laga yaabaa inay yihiin muqadaraadka saameyntooda. Waxaa arkooyaa ardayda oo cunaysa macalimiinta. Maamulahana garoonka ayuu tagayaa si uu wax u sameeyo, laakiin ardayda ayaa bari ka dhiganayaan, waa aynu ku qadaynayaan. Macalimiintii kale ayaa darishada kasoo fiirinayaan, markii arkaanna waa ay naxayaan, waxayna bilaabayaan inay qeeliyaan markii arkeen. Rabiikana waxa ay riixaysaa batoonka si ay booliisku u imaadaan meesha. Whitena markii uu fiiriyey gadaashiisa waxa uu arkay ardayda oo u soo socdaan xaggiisa. Wuu ka cararay, waxa uuna ka galay qolka macalimiinta, waxa uuna ka xirtay iridda si aysan usoo gelin gudaha. Ruusina waxa ay bilaawday inay ka wacdo booliiska leleenka, laakiin Bedroid ayaa waxa uu jaray fiilooyinkii oo dhan. Mana jirta haddeertan waddo ay kula xiriiri karaan dadka jooga banaanka. White ayaa waxa uu ugu soo gelayaa qolka macalimiinta, laakiin waxay arkayaan inuu u neefsanayo qaab caadi ahayn iyo inuu dhaawac soo gaaray asaga. Ruusina waxay bilaabaysaa inay ardayd kala hadasho albaabka, laakiin waxay arkaysaa inaysan u dhaqmin sida bini'aadamka oo kale aysan maqlayninne. Booliiska ayaa imaanaya iskuulka, waxa uuna bilaabayaa inuu ardayda la hadlo, waxayna dhaawacayaan fartiisa oo kasoo taagnayd siliga. Booliiskan waa uu cararayaa asagoo naxsan, waxa uu gelayaa gaarigiisa. Gabar ayaa gadaashiis kasoo baxaysa, waa ayna dilaysaa, waa ayna cunaysaa. Whitena waxa uu dareemayaa inaysan jirin waddo ay ku badbaadayaan ayaka. Albaabka ayuu furayaa, waxa uuna dhahayaa, aniga ayaa wax sameynaya ee arka, laakiin waxa uu arkayaa Bedroid oo taagan hortiisa, waa uuna soo weerarayaa. Whitena cunug intuu qabto ayuu waxa uu ku tuurayaa Kelint. Rabiita ayaa garaacaysa, waa ayna ka celin maagay, laakiin waa uu kasoo tagayaa Kelint, waxa uuna soo aadayaa ayada. Rabiitana way u banaynaysaa Bedroidna waxa uu hore usii qaadanayaa macalimad kale, waxa uuna la gelayaa armaajada. Macalimiintana waxay
waxay ku xirayaan armaajada waxa ayna ka tagayaan qolkii ay ku jireen. Mid ayaa wuxuu ku dhahay aniga ayaa aqaan meesha laga baxay, laakiin waxa ay arkayaan carruur hortooda joogto. Way ka ordayaan waxa ayna tagayaan qolka maktabadda, waxa ayna arkayaan ardayga Calvin la dhaho oo meesha joogo. Waxay dareemayaan inuu asaga fiican yahay, uusan ahayn sida ardayda kale. Badrojna waxa uu ka soo baxayaa armaajada kadib markii uu cunay macallimada. Albaabka iskuulka ayuu furayaa si ardayda joogta garoonka ay u soo galaan gudaha. Shili ayaa ka soo muuqanaysa albaabka qolka ay ku jiraan macallimiinta. Waxay isku dayayaan inay ogaadaan qaabka ay waxaanu dhan ku bilowdeen. Calvin waxa uu dhahayaa Shili ayaa waxaanu dhan ka dambeysa mujeedina wajigeeda sida uu yaalo. Whitena waxa uu ku raacayaa hadalka Calvin. Ugu dambeyntiina waxay ogaanayaan inuu cudurkan keenay Ferris. Whitena waxa uu dhahayaa gaariga bannaanka yaala ayaa ku baxsan karnaa. Clint ayaa mucaaraday, waxa uu ku dhahayaa haddii aan meeshaan ka baxno carruurtu way naga orod badan yihiin, inteena soo qabtaan ayayna cunayaan. Marka waxaa noo fiican inaa aadna qolka maamulaha oo ka soo qaadana taleefanadeena, kadibna aa wacana gargaar. Laakiin Badrod ayaa joogay qolka maamulaha, waxa uuna jebinayaa taleefanadii yaalay oo dhan. White iyo Clintan mucaarad ayay isku noqdeen, waxaana dhex maray dagaal. Rusi ayaa kalfujinaysa waxa aynu ku dhaysaa bal aan sugin inta ka imaanayaan waalidiintii dhalay carruurtan. Markii ay soo doontaana waxaa ka dalbanaynaa caawimaad. Clint waxa uu kasoo horjeesanayaa hadalka Rusi, kadibna macallimiintu waxay ogaanayaan inuu Clint ka dhaawacay yahay gacanta. White ayaa qabanaya waxa uuna ka saarayaa qolka macallimiinta, waxa aynu ku fikireen inuu asagana jiran yahay sida carruurta oo kale. White waxa uu la yaabayaa sababta isku bedeli waayay kadib markii uu soo gaaray dhaawac. Clintina qandho oo keliya ayuu dareemayaa. Waxaa la gaaray xilligii ay bixi jireen ardayda, macallimiintiina waxa ay fuuleen saqafka si ay ula hadlaan waalidiinta soo doonanaya carruurta. Waxay arkayaan hooyo soo doonata cunugeeda markii ay u qeylaamiyaana ma maqlayso, sababtoo ah ayada dhaga ayaa ugu jiray. Waxay arkayaan cunugeeda oo sambi ah oo u socda xaggeeda. Macallimiintii oo dhan ayaa u qeylinaya si aysan u dhiman ayada, laakiin habartu way iska mashquulsaneyd. Gaariga ayuuna soo gelayaa, markii uu soo galana ciddiisa oo dhan ayuu cunayaa. Ardayada la dhaho Tamara ayaa soo fuulays qaybta kor, waxa ayna ku dhigaysaa mid ka mid ah macallimiinta lugtiisa. Macallimiintii kalena waxay dhahayaan ayada wejigeeda waxba kama muuqdaan, mana jirno. Kadibna indhahooda waxay qabanaysaa carruurta oo ku soo fuulaya qaybta kore geedaha. Way cararayaan, waxa ay ku laabanayaan qaybta hoose ee madarasada. Waxay gelayaan fasalka, waxa ayna xirayaan ilida, laakiin waxaa soo galaya mid ka mid ah ardayda. Whitena waxa uu soo qabsanayaa dabdamiska, waxa uuna ku qaraacayaa cunuga madaxiisa ilaa madaxa uu u baqa sida banooniga oo kale. Rusin waxay ku dheesaa Calvin iyo Damara ininka waa fiican tihiin, nilima qaniinin. Damar way cabsanaysaa, waxa ayna tusaysaa Rusi dhaawaca soo gaara ayada. Rusin waxay ku dheesaa, soo bax, waxaan ku geenaa musqusha, waa kaasoo dhaqa. Duugna waxa uu gacanta geliyay madaxa cunuga dhintay. Rusina waxay aad White si ay u soo aragto. Wejigiisa ayuu dhiigga ka taray, waxa uuna ula hadlay ayada si la yaab leh. Waxay weydiisay maxaa saas ugu hadlaysaa. Wuxuu ku dhahayaa, weliga uma qoslin sida uu la qoslashay Kelinti. Waxay ku dheesaa, ani asi waxba nagama dhexeeyaan, asagana ma ku qancaya midaas. Waxa uuna ku dhahayaa, keliya iga tag. Way kasoo tegaysaa, waxayna u imaanaysaa macallimiinta. Duugna waxa uu dhahayaa, maskaxda carruurtu way dhimatay marka sidaas darteed waxa ay u dhaqmayaan sida xayawaanaadka oo kale. Cudurkaana carruurta bis ayuu ku dhacayaa, ma ku dhici kara dadka waaweyn. Hal mar waxaa damaya nalka, waxaana damiyey Batroy. Calvinna waa uu suuxay, maxaa yeelay jirkiisa waxaa ka dhammaatay karbohidratka ama sokorta saa u taqaanid, marka waxa uu u baahan yahay inuu wax cuno. Albaabka ayaa lasoo garaacaya, waxayna ogaanayaan inuu yahay ninka nadaafadda. Dhammaantoodna waxa uu u kaxinayaa qolka ay yaalaan qalabka nadaafadda. Kadibna waxay ogaanayaan in magaalada oo dhan uu saameeyey cudurkan. Mid ayaa wuxuu dhahayaa, waa inaan aadnaa qolka macallimiinta si aan ugu soo qaadna Calvin cunto uu cuno. White ayuu weydiinaa, meeqa ayuu qaadaa gaarigaaga? Whitena wuxuu dhahayaa, gaarigeyga idinka dhan ayuu idin qaadaa, laakiin furaha waxa uu yaalaa qolka macallimiinta. Kentin waxa uu arkayaa meel kor ah oo duleysho, waa uuna aadayaa maadaama uu yahay qofka ugu dhuudhuuban ayaka. Rusi ayaana ka dabagelaysa meesha. Labadoodana qolka ayay tagayaan, laakiin Rusi waxay aadaysaa qolka maamulaha si u soo qaadato taleefankeeda. Qolka uu Clinti ku jirana waxaa soo gelaysa gabar qabta cudurka, asagana meel ayuu isku qarinayaa, waxa uuna isku celinayaa neefta si aan loo maqlin. Rusina qolka maamulaha ayay tagtay, waxayna aragtay taleefanada oo dhan oo jajabsan. Clintina gabartii ayaa arkaysa, waxa uuna ka cararayaa meesha, waxa uuna sii qaadanayaa shukulaato meesha kusoo dhacday, calshaan si uu Calvin ugu geeyay gabarta ayuuna ka soo cararayaa. Rusi gadaasheedna waxaa soo galaya gabartii jirneyd. Luuqa kale ayay ka dabagelaysaa Clinti. Clintina shukulaatada ayuu ugu tuurayaa macallimiinta qaybta kale. Markii ay soo galaan qolkana, waa ay xirayaa meeshii ay ka soo galeen, calshaan si carruurta aysan ugu soo gelin macallimiinta. Rusin way ooyneysaa wixii dhacay darteed, waxa aynu ku ooyneysaa dhabta Clint. Clintina runta ayuu u sheegayaa, waxa uuna ku dhahay, aniga meeshaan waxaa u bedelay macallinka maqnaay, waxaan ogaa inaa adiga meeshaan ka shaqaynaysid, anigana waa kuu xiisay. Midda kale, aniga qoraamiihi waxaan ahay macallin 2 sano. Wuxuu ku dhahayaa Rusi, aniga ma jecli inaa xiriir la yeelatid White. Rusina White ayaa foonayaa kala hadlaysaa, waxa aynu ku dheesaa, aniga waa ka xumay sida aa kuula dhaqmay. Whitena waxa uu dhahay, aniga waa maseere marka arkay qof qariib ah oo kuu soo dhowaanaya adiga. Clint ayaa ka qaadanaya foonayaa, waxa uuna la hadlayaa White, waxa uuna ka raaligelinayaa wixii dhacay. Markii uu Clint furo albaabka, waxa uu arkayaa carruur tir badan oo joogta banaanka. Kininiyaal badan ayuu u tuuriyaa, ayakana waa ay cunayaan. Qolka nadaafadda White waxa uu kula hadlayaa dhammaan dadkii joogay, wuxuuna ku dhahayaa, qofka sayidi ha qaata, yacni hub uu ku dagaalamo, waxaan aadaynaa gaarigeena, waa ka baxaynaa meeshaan. Waxay arkayaan carruurtii oo jiifteen maadaama ay cuneen kininiyaal aad u badan. Clint ayuu kala hadlayaa foonayaa, waxa uuna ku dhahayaa, fikradeena waa ay guuleysatay. Marka isdiyaar, waxaa ku kulmaynaa wadada si aan ugu baxsano meeshaan. Ninka nadaafaddana waxa uu bilaabay inuu dheeli kartaa si uu u mashquuliyo ardayda. Macallimiintiina meesha ayay ka baxsadeen markii ay tageen garoonka, waxay ku arkeen carruur tiro badan oo u neefsanaya qaab layaab leh oo u qeylinayana si cabsi leh. Carruurtan wadada ayay ka leexiyeen, waxa aynu u carareen gaariga xaggiisa. Whitena waxa uu go'aansanayaa inuu ayaka ka difaaca carruurta. Furaha gaariga ayuu u tuuray Clint, waxa uuna ku dhahay, meesha ka dhaqaaqa. Rusina White ayuu u carari maagtay, Clint ayaa celinaya wax ayna daawanayaan asagoo la cunayo. Gaariga ayay fuulayaa meesha ayna ka tagayaan. Intay wadada ku sii jireen,
Clinton waxay arkayaan Bedroy oo gaariga korkiisa saaran. Clinton gaariga ayuu ku ridayaa waxa uuna marsiinayaa taayirka gaariga. Hore ayuu u sii soconayaa waxa ayna damcayaan inay gaariga ka buuxsadaan baasiin. Waxay TV-ga meesha yaal ka arkayaan inuu caalamka ku faafay cudurkan, uuna ka soo faafay beerta digaaga ama doorada lagu xanaaneeyo. Macallimiintan waxay ogaadeen markay ardaydu cuneen hilibka doorada ee haleesan ee dhaceen wixii dhacay. Macallimiintan wuxuu dhahay hadii aad helay hilib jiran waxa ka soo saari kara daawadiisa. Hal mar waxay arkayaan carruurta oo ku soo socda xaggooda waxa ayna ka gelayaa meel kale. Toosh ayay qaadanayaan ugu dambeyntiina waxay arkayaan hilibka doorada ee meesha yaal oo jiran. Doogna qayb ayuu ka soo qaadanayaa waxa uuna ku ridanayaa bac. Way soconayaan kadibna waxay arkayaan midadka dhulka yaal waxa ayna maqlayaan codadka carruurta. Hal mar waxay arkayaan inay carruur ku hareeraysan yihiin ayaka, macallin White-na uu nool yahay. Meesha ayay ka cararayaan waxa ayna raacayaan gaariga White. White-na meesha ayuu baasiin ku daadiyay waxa uuna ku tuuray dab. Kadibna gaarigooda ayay ku baxsadeen, gadaashoodna waa ay holceysay. Doogna waxa uu soo qaatay hilibkii cudurka qabay waxa uuna ka sameyn doonaa talaal. Waddankeena maanta waxaa ka jira abaaro, dad ayaa biila'aan iyo baahi heeso. Saas ay tahayna Ramadaan ayaa soo dhow. Marka intaa la gaarin $10,000 inaa u aruurina ayaa jeclaysanay. Idinkana sadaqada ha yareysaniina, waxa awoodiin ku soo dira nambarkan. Aan bal u soo laabana muuqaalkeena. Muuqaalkan waxaa ii qoray Kabtan Maajid, waxaan codeeyay anigu Cabdulxaliim Cali, waxaan adidgareeyay isla Kabtan Maajid. Fadlan walaysa amran. Marka koowaad, muuqaalka like saar, YouTube-ka Kabtan Maajidna subscribe saaro si ay ku soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aan soo dhigeeno. Filimkan magaciisa waxaa lahaa Cotius, anigana magaciiga waxaa lahaa Cabdulxaliim Cali. Waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Macasalaama.